كسو دوادا داوضيال وراركي يغدن بيهي هلغن كأساسي قاتمو قدو بدا داون دونتان وحا كميدا مغالا دلا سعانود او سيوين لغو سو دوويهي عيدا مدي كسو غوستي مامول كسو مالي لان اي تليها او وها انا عمباشي كواسي او سر رسمي او سو لابتي دادكو دا SSC قاتمو يا عيدا مداني او كدو واقعي ان اي هايان حوكتا سرطا اي وليبا قاب كاللوغا اتكان كرو عيدا مدى SNM اي كدو ماليسان ايو قدكو جو جعده wax badan baan hadii ilaahay ka dhigo wixii aanu idin ka dhinaana aanu idin kaga kordhin karnaa waanu idin kaga kordhinayna waxaanu idin la dhimanayna waxaanu ku tala galeyna waxaad hore u qabateen wixii dambe anaga garanayna calawga inaga soo horjeeda anaga isna gaarna anaga geedka loo gala garanayna anaga sida loo jabiyo garanayna anaga xogtiisa dhaba idin ka hayna xogtiisa dhabta anaga idin hayna idiina wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaarsiiseen jabkii ugu xoogganaa oo somaliland ka soo gaaray dagaalka laascaanood garaadada SSC qaatumo oo si weyn ugu farxay tallaabada ay qaadeen ciidamadii ka tirsanaa SNM kuwaasi oo dadkooda isku soo dhiibay iyadoo fariin u diray horgallada kale ee ina cambaashe uu ka mid yahay ee weli ku jiro godka goojacade garaadka gobolka sool garaad jaamac oo sheegay in dhammaantood ciidamadii dhulbahante ee ku sugnaa goojacade ay isku soo dhiibeen dadkooda marka laga reebo 29 askari oo keliya maantana waxa weeye mar walba ka dambe saacad way isugu qoraysay maantana waxa uu haray 29 ma waxa anay taasan ku dhacay 29 ma waxa 29 ma waxa 29 ma waxa anagu shirada waanu hayna 29 ka sunaa yara dibe iska imaanayaan waxa weeye musaddiq wuxuu yiri maanu wuxuu tuhandayn oo gudbadayna hadalkiisa waxaa ka mid ah laascaanood waa la dumiyo dad baa dumiyey waxaan u malaynayaa qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan daawade haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownee daawadayaal waxaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool lagu soo dhaweeyey ciidamo ka tirsanaa jabhadda SNM kuwaasi oo ku jiray godka goojacade ciidamadani oo dadkooda la dareen noqday ayaa sheegay inay ka soo goosteen kana towbad keeneen la shaqayntii maamulka somalilan ciidamadani oo uu hogaaminayay abaanduulaha qaybta 7aad ee ciidamada somalilan taliyaha uu u yahay horgal cambaashe ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan diyaar u yihiin in dadkooda ay la shaqeeyaan ciidamadani ayaa waxa ay wateen gaadiid iyo hub dagaal oo ay kala soo goosteen maamulka somalilan iyaga oo wacad ku maray in ay kaalintooda ka qaadan doonaan halganka difaacidda SSC qaatumo ciidamadani ayaa ballan qaaday in muddo kooban lagu soo afjarayo ciidanka maamulka somalilan haddii ay ka bixi waayaan dhulka SSC qaatumo gaashaan la dhexay cabdilxaafid maxamed cilmi oo ka tirsanaa qaybta 7aad ee ciidamada SNM iskuna soo dhiibay ciidanka SSC qaatumo ayaa sheegay in maanta laga bilaabo ay caddaynayaan in ay ka soo baxeen maamulka somalilan waxa uu sheegay in ay isku dhiig yihiin iyaga iyo weliba dadka reer SSC qaatumo taasi beddelkeeduna ay u suurageli weysay inay ku sii sugnaadaan godka goojacade gaashaan la dhexay cabdilxaafid ayaa sheegay in uu la wadaagi doono SSC qaatumo xogta iyo sirta somalilan abaabulka ay ka wadeen godka goojacade cadowga annagaa iska qabanaynaa xogtiisa dhab ah ayaanu idiin haynaa wixii aad qabateenna waad ku mahadsan tihiin halgankii aad wadeen dhammaantiin waanu idinkaga mahadcelinaynaa waxaana idinka rajaynaynaa inaad nacafin doontaan ayuu yidhi gaashaan la dhexay cabdilxaafid maxamed cilmi magacaygu waxaan waad garanaysaan waa cabdixaafid maxamed cilmi gaashaan la dhexe
عبد الحافظ محمد علمي كتر صناع عيدن كسومالي لان قيبتي 6 واحدة سهن كعيدا مضى انت امرك اللي جاي مادو هل كان ما انت تاريخ ذو حلمة وحوية بشي بشي شلبية طوالكي بشي شنات ما انت اللي قبل لابا طلو وحالدين عدين اياه انا انكسو بحي مامل كي سيومال لان شغل دنبانا انا كل انا كل هين انت انو اذن كم مغنين وحان اذن كعد سنين وارينا الوا نعفدين انا سياد نوع عفدين نوع عفدين سياد نوع عفدين نوع عفدين ما انت نوع حان اذن كنمي دي قايسو كين يا الله انت واح كبضان انا نسيك لما غنان كريم بانوغان ما انت نوع حان اذن كذن كنمي تلك ايو ويل كيغا ويل كيسو هدان ما انت تلك ايو هيلين وايو انو سن هدو هيل هلين بانقو انصبي ساسانو ما انت نوع اذن كنمي dagaal kana wax baanu idin kaga tari doonaa insha Allah hadii lahay ka dhigo waanu isla keen dhinac taagi doonaa aad iyo aad iyo aad bulshada halkan isugu timi qof kasta meeqaanka uu leeyahay baan ku soo dhaweynaya iyo waxa uu mudan yahay haday gudoomiyaha tahay haday bulshada gabdhaha tahay haday ciidamada tahay haday odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha tahay mid walba waa soo dhaweynaya aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinaynaa wax badan baanu hadii lahay ka dhigo wixii aanu idin ka dhinaana aanu idin kaga kordhin karnaa waanu idin kaga kordhinaynaa waxaanu idin la dhimanaynaa waxaanu ku talagelinaynaa waxaad hore u qabateen wixii dambe anaga garanayna cadawga inaga soo horjeeda anaga isnagaana anaga geedka loo gala garanayna anaga sida loo jabiyo garanayna anaga xogtiisa dhab idin ka hayna xogtiisa dhabta anaga idin hayna idiinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaarsiiseen tolka daarood dhulbahanta iyo harti iyo daarood meel kasta oo halkaa u soo gurmaday oo xaaladda halkaa ku soo gaarsiiyey oo saraakiil iyo ciidan leh oo shacab leh oo dajaaliyad leh oo meel kasta aan ka warhayno u soo gurmadayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa meel kastay joogaan waxaan intaa ku darayaa qolada hoos baanu isu weydiin doonaa aanu kagaga nimo halkaa إن شاء الله وحنا كره هذا شوقنا يا كتلة أنا كره تشوينا هنا ينجد دبي مادن أي أنا كره تشوينا عن قلب كلية وشيدنا يا نوان كعيدا كاس أنا هل كعدا وجاها يسكت سهر شيدنا وأي وذا جرنا يا أنت يا ذم وذا جرنا يا سيرا كيش وذا هول قال يشريم بانونا ميل كاس تهجي وجاه رين شريم بانونا وحنا أركام مانتا أدان نكس سهر شيدنا هنا يسنتاسي فلي كرين يجونا ويوجيهم waa kala dhimanay intaynu isku dhimanay kala dhimanay intaynu isku sii dhiman arimaha heelo maamul baynu wada hayn wixiina ino suuroobi waa tolka iyo maamulkaasi way iscolaysteen anana tolkay baanu noqonay waa arintayna inta wax kale sii qaad waxaanu idin ka codsanaynaa inaad si fudud isaga dhaaftaan meesha waxaanu idin ka raali gelinaynaa maqnaashihii aanu idin kaga maqnayn maqnaashihii aanu idin ka maqnayn inta badan muddo 3 bilooda oo halganka aad ku jirteen maqnaashii aad ka maqnay waad ka raali gelinaynaa waxaanu kaloo idin ka codsanaynaa dembi baanu idin ka galay idinkoo la idin leynayo oo dhimanaya oo maatadayada iyo guryahayaga iyo dadkayaga la leynayo inaanu maqnaano dembi bay ahayd dembi baanu idin ka galay bay ahayd inaan cafidaan baan idinka dalbanaynaa taan waxaanu aada u bogaadinayaa saraakiishii iyo gudoomiyeyaashii naga soo naga hadhay oo dagaalamay oo lafaha dhigtay sidiina u jooga waa bogaadinayaa mudnaanta ay leeyihiinna waa siinaynaa waxay la tahay annaguna waxaanu ka fiicnaan doonaa wixii naga dambeeya dee intaa kabacdi waa xilli dambe qoraxduna waa kulushahay waan soo koobayaa hadalka waxaan kaga hadlayaa halkan 3 qodob baan kaga hadlayaa qodob waa qodobka soo dhaweynta iyo warbixinta iyo cafiska oo isagu waxaan maayaa waadna cafideen waanu qaadana labada qodob oo kale waxaan la hadlayaa qolada aanu ka nimi oo adina la dagaalamayseen anaga ku dhayadu quluubtaan idinkala dagaalamaynay quluubtaan idinkala jirnay qalbiga baanu idinkala jirnay xabadna maanu ridayn
وحتر كيجون بادي كم غنا ولا لا باق من هالكنو مرينيا باق عنو مرينيا وحويي رجس راكيشة وانو انت بدنا وده شقينيني وانو سكرانينو ودفاعية ذاك قط الله سعنا ذهري هذا وحن ينسو تشيدينيا سيدنا عم باش هجان نوها وأذكرنا سانو هجانا نتشعل هاي نوها سيدنا هجان مدرسي وكافتوني وأنا وصو جوجوسني وحن ينسو تشيدينيا هجان كم ياسن ماذا حيدين كو جراعية ومصبيحي إن أذ كت الشتان هجان مدرسة يو سيدنا تينا عم باش وقت الشنين أذ وقت الشتان إن أذ كدل قادان قبل كان يدد كان إذا كانت كهرة رئيسين إن اللي فيه إن يوحد مسؤول كتهين يهيرها كسوة جدًا بعض التلسان إن أنا كف اللين سدى أنا نقبت كي أنا سدى أدو كرسونين وأد جرنا سان أنا وقت الشني إن أدو قت الشتان وأخرج نقطانه وحكب الدشان وحياة كف الدين ماش وحنو ملاين يا إن لك الجولي سنة يو سما هيرتي هرتي كسوق الندى يو حتى يدك أجرنا يا وايو دي حقي حق درادو ما درير كران ونسكور هاينا دوينا حق دراكو فردان وكو درير رسان وادا امسان تهين وادا جماهير تانا انا حق دي كو تاغن تهينا وادا امسان تهين وحادا امسان تهين انو دي لوغن هاي ان لدي كب قولي سان ايو لكن هو تشنقر الى دهين وكا تشاد ورق نقضان دي لان سيدو كلاو حاسو دوويي عيدا مدني garaadada SSC qaatumo oo sheegay inay aad ugu farxeen in ciidamadii dhulbahante ee la shaqeynayay maamulka SNM ay haatan dadkooda isku soo dhiibeen garaadka gobolka Sool garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa sheegay in uu aad ula dhacay talaabada ay qaadeen ciidamadani ka tirsanaa SNM oo haatan si rasmi ah ugu soo biiray halganka SSC qaatumo waxaa sidoo kale uu ka dalbaday ciidamada kale ee wali ku harsan SNM oo uu ka mid yahay Cambaashe inay isa soo dhiibaan oo dadkooda ay isku soo dhiibaan ka hor intii aan dagaal xoogan halkaasi ka dhicin waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halka ku soo dhaweeyo rag aan ugu garanayo ciidamada dalka iyo dadku lahaayeen oo runtii maanta gartay meesha ay qoraxdu ka xigto aad baan ugu faraxsanahay laakiin shaarta maraysa rag aan ogahay oo shahaban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay وحوي وحال يا حفيقين ما وضع حيران هدو وضع حيران مو ذا حجيان آدي آدبان ويتم هدوني يوميه وحبر شرع قبل خاء وحنسي شريتو يمي وانا وانا هولكم مغنين هدا وضع بان كنهاي يسراكيشن هدى قرادو وعكا هدى وكي يمي سمكاب ورنتي لفنا بروقها دلك يتيجان كه عن آلية بكرة سهيمة إما شهيمتين هل كان هو ماشي على سرتين وتيجان كني وتر كني سيد اللون كليو يو دير كل جوها يو في مرفع على جوها يو في حسوق على جوها يو إمام كان مسبب وقوة وحوي دفرين نوع كرنا يدخل اللوشي مني أنت عليه وحنولين ما أنت لو حاول هري سجالي الله بعثك ما هو أنا إنت أصلاً كذا سجالي أصلاً ما إنت سجالي الله بعثك كذا سجالي الله بعثك هاي وده ما إيش أنا مش رضا وارو هاي الناس سجالي الله بعثك أصلاً يربي مسكين أنا يان حوي مسدي في مهني وتمهني وفي البديني هذا الكيس هو حكمنا لا شعارات ولا جميل ولا جميل وحلو ما رينا يا
گودهان داوودیالن تاس ایان کسوع بگیبین اینام موقال کنند داوودی سین فضلان هدیت کو عصب تهای چانل کن سابسکرایب سار موقال کلایک سار سی صاحب بدن اوجارو وانم حسنتیین.